الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى ولا ليال وحين سوى أنا موضوع يعني بلانا كسب سنة قفك قولي سنة وقف محيا قفك مركو لي هاي مقصد أما أولاجيت أما وحق دوني إنو قارو وحيالها لقربو yosifooyinka laga rabo inuu isku hagaajiyo iyo waxyaalaha la doonayo qofkaasu inuu isku qurxiyo. Hamiguna waa waxa laabta ku jira ee laabta kuwa kula laabta. Qof kastabana wuxuu leeyahay hami ayuu leeyahay qof kastaba. Qof kastaba hami ayuu leeyahay, wuxuu doonayaa hamigiisa inuu xaqiijiyo. Markaana hamigaas qofkan lamaane ayuu leeyahay, macnaha markastaba wuu la ag joogaa, markuu seexanayo, markuu joogo, marka uunan hurdin, marka uu wadada marayo, marka uu noloshiisa caadiga uu ku nool yahay hamigan, markasta maciisa weeye. Oo qofkan wuxuu sameynayaa macnaha wixii markasta uu ku fakaraya oo uu la tacaalaya oo isaga hawshiisa iyo dadaalkiisa iyo sabirkiisaba iska leh. Marka qof kastaba wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, wuu awooda, wuu u fudeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta wuxuu u abuuray uu u fuudeeyey. Markaana waxaynu ku soo jirnay waxyaalihii laga rabay qofka la doonayo in uu meel gaaro. Higsi uu leeyahay qofkaas. Qofkaasu waxaynu niri waxaa la doonayaa kathiiru sukuun aw kathiiru sukuut, inuu noqdo qof macnaha in badan degan, aad iyo aad qof u degan inuu noqdo. Macnaha deganaanshaha waxaa ka soo horjeeda qofkii inuuna degnayn oo deysh iyo fudayd inuu ku sifaysan yahay, ama badanaaba qofkaasu inuu degdego. Degdeguna waxa weeye min sifaat ashayaatiin wa ahlu deysh, waxa weeye sifooyinka shaydaan uu leeyahay. Oo shaydaan isagu marwaleyba wuu degdegaa, hadhowtana degdegii uu isagu lahaa sifooyinkiisi xumaa ayaa wuxuu amraa dadka bini-aadamka ayuu quluubtooda ku soo tuuraa, maxaa yeelay isaga sifooyinka leh. Marka almuhim waxaa la doonayaa inaada degdegin oo kathiir sukuun aad noqoto qof xasiloon oo macnaha wixiisa iyo hamigiisa ku xasiloon, wuxuu doonayo macnaha qof degan ah ama aamusnaan badanoo macnaha qofkaas oo uunan wax kastaba ku sheekeen. Haduu laakiinse qofkaas iska sheeke badan yahay, waxaa laga yaabaa meelo kale inuu isgalgalo. Laakiinse almuhim aamusnaantu ama kathiiru sukuut, qofku intuu u baahan yahay hadalka inuu ka hadlo oo keliya, waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuu hami leeyahay. Qof kastaba oo ummadda mujtamaca ku hadal badan oo hadalkiisu aad u badan yahay, dadka hadalka badan ah macnaha hami ma laha ama hamigiisu ma weyna, ama hadduu hami leeyahay hamigiisa macnaha inuu boqolkiiba boqol gaaro iskuma dayo. Maxaa yeelay dee wuxuu ku hadlayo oo wuxuu ka fikirayo qofku iskama hadlo, maxaa yeelay wuxuu ku hadlo qofku ku fikiraa. Qof iska hadlaya oo iska hadal badan ma jiro, laakiin qof kasta oo wuxuu ku hadlay waa wuxuu ka soo fikiray oo waqtiga jaanis uu ku bixiyey oo uu qalbi uu ku bixiyey. Waxaa laga rabaa qofkaas inuu noqdo daa'imul fikir, qof macnaha fikir badan. Oo qof markuu aamusay muxuu ku aamusan yahay? Miyaad iska aamusan tahay? May khasbiyan qalbiga wuu shaqeynayaa, maskaxdu xilli kasta way shaqeysaa. Markaana maskaxdan way fakaraysaa, maxaad ku fakaraysaa? Waxaad ku fakaraysaa hamigaaga si aad u gaadhi lahayd, iyo sida xarkahaaga hamigaaga isugu xirxiri lahayd, iyo sida aad maqsadkaaga iyo yoolkaaga u gaadhi lahayd imisa sano. Maxaa yeelay waxaa jira yool qofku la doonayo in uu maalin kastaba ka fakaro, iyo mid bilo ah, iyo mid sanada ah, iyo mid mustaqbalkii caadiga ah. Kan maalinlaha waxa weye waa faa'iidada waxaad doonaysid. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad cilmi baratid, waa faa'iida yoomiyan ah ayaa ku fakaraysaa. Waa in aad faa'iidada maalin kastaba wax keentaa, cilmi baad baranaysaa maalin leeli, waa inaad wax barataa. Kitaab baad diyaarinaysaa bil, waa inaad bilo, waa inaad ku diyaarisaa saddex bilood kadib waa inaad kitaabka aad diyaarisay, waa inaad kitaabkaad aad akhrisay dhowr jeer mar haddaad doontid, intuu kitaabku leeyahay. Kitaabku hadduu hal kitaab yahay, bilaha dambe ama bisha labaad ee dambe waa inaynu kuusoo gelinin ilaa kitaabkaas adoo mar ama laba jeer ama saddex jeer akhriyay maahane. Haddii aad sidaa ku tashato
oo bishan aynu kuu soo gelin bilaha dambe ilaa kitaabkan aad dhammaysay ama shaygan aad dhammaysay maahaane. Hadduu shaygan mid la dhammayn karo intaas uu yahay, waxa weeye waa hamigi aad qabatay maalin kastaba aad ku xisaabsanaysid, ama hamiga sanadka ah, sanadkan inaan diyaariyo cilmiga loo yaqaano tafsiirka, ama labada sano ee soo socda inaan cilmiga loo yaqaano tafsiirka. Labada sano markaad maalin kastaba diyaarinaysay, aad bil kastaba intaas suurood diyaarinaysay, aad dhowrkii sano oo intaas markii la isku geeyey, labadii sano markay dhammaadeen, waa inaad tafsiirka taqaanaa, waa inaad mufasir tahay, waa inaad tafsiirka wax badan ka taqaanaa 180, waa inaad in badan ka taqaanaa. Almuhim, waa inaad in badan ka taqaanaa. Markaana humumtaas ayaa ka fakaraysaa, sidaad u dhigdhigi lahayd, sidaad u fulin lahayd ayaa ka fakaraysaa. Qaar ma ilin an liddati almadax walaa alam dam. Waxa weeye qofkaas waxaa laga rabaa inuunu leexinayn, qofkaas inayna leexinayn qofka wax faaniya faanka macaankiisa uu leeyahay, ama qof wax caaya caydaas markuu qofkaasu ku caayo in caydaasu aynu ku leexinayn. Tusaale ahaan, dad badan baa jiro haddaad wax wanaagsan samayso way ku ammaanayaan, soma way ku ammaanayaan, way ku faaninayaan. Hadday doonaan kuwo fara badan oo ehelkaaga ah oo aad wax isku tihiin, waa laga yaabaa inay intii wanaag yar kugu arkaan ee kugu faanaan oo dhahnaala wiilkeygu saas buu noqdaa, ama qofkanu sidaas ayuu noqday, saaxiibkay sidaas weeye. Macnaha ammaantii in ay kuu badiyaan ama ay kaa dhigaanba inaad meeshii gaadhay. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad ilaahay ku xubnaatid, haddeeraad toobad keentay 2 bilood iyo 3 bilood ba ilaahay u cibaadaysanaysay, waxaad tahay qof macnaha hidaayadii ku cusub, waxaad tahay qof iimaankii uu hadir usoo daadegayo, waxaad tahay qof aan weli macnaha diintii aan dhexgeyn. Markaana mid ehelkaaga ama mid aa wax isku tihiin markuu ku arko uu kugu faanayaayo, wuxuu dhahayaa qofkaas waa qof agteeda shiikh weeye, shiikh buu noo yahay anaga, ama qofkaas waxa weeye waa qof iimaan leh, wadaad ayuu noo yahay. Markaana adigu oo aanan iimaankii weli helin, ayaa waxaa laga yaabaa in ay kugu ammaanaan in aad noqotay sidaas. Markaana iska ilaali. Tusaale ahaan, jaamacad baad dhiganaysaa, jaamacaddii 2 sanaad dhigatay ama sanad koowaad baad dhigatay, qofka ehelkaaga ah ee ku arka, qof markuu u sheekeynayo wuxuu dhahayaa ninkanu waa jaamici. Hadda jaamacaddiiba 2 sanaad dhigatayba ama 1 sanaad dhigatay, haddaadan 3 sanaad dhigo, laakiin qofkii markuu kusoo raaco aa wax isku haydeen ama wixii kale meelaha fadhiga lagu sheekaystay markaad timaadaan, qofkii uu kuu faanayaayo wuxuu dhahayaa qofkan waa qof jaamici ah, jaamacaddii adigu oo aanan weli dhammayn, oo aanan weli heerkii la doonayay gaadhin. Waxaad ku haminaysay doktor, tusaale ahaan, inaad noqoto, laakiin doktor weli uma dhaboodba, jaamacaddii digriga ayaa dhigataa. Markaana faankaa lagu faaninayo, macnaha yay kaa dhigin sidii qof meeshii gaadhay oo haysmoodsiin inaa meeshan gaadhay, oo markastaba naftaada waxaa u sheegtaa ilaa meesha aad soo taabatid in aad xaq u leedahay magaceeda inaad qaadatid. Doktor inaad markaad noqotid oo aad shahaadada qaadatid oo aad ku takhasustid, markaas ayaa xaq u leedahay inaad magaceeda iyo cilmigeeda iyo sharafteedaba aad qaadatid. Naftaada taa kala dhici, taasaana runa, run ahaantiina waa iyada runa, maxaa yeelay xaqiiqatun waa sidaa. Markaana qofka ku ammaanaya wuxuu doono, haaba waxaa la doonayaa ammaantiisu inayna wadada aad doonayso ama yoolka aa leedahay inayna kaa leexin. Sidaasoo kale cayda oo kale waa la mid. Qofka hadduu ku caayo, tusaale ahaan, waa toobad keentay, ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noqotay qof ku xidhan. Waxaad doonaysaa inaad ilaahay subxaanahu watacaala gaadhid oo aa iimaan yeelatid. Waxaad doonaysaa inaad salaada ku khushucdid, qur-aanka inaad ku oydid. Waxaad doonaysaa darajooyin waaweyn ayaa higsanaysaa. Marka maadaama ay islaa tahay, waxaa laga yaabaa mid yaroo saaxiibkaaya ama kuwo kale in ay ku cayaan oo ay dhahaan makii shalay sidan ahaaba, haddeerna sidan isku bedelay, makiiba xoogaa caycay fara badan, in dhegahaaga aad ka maqashid ayaa laga yaabaa. Markaana caydaasu waxa weeye mid ay leexiso ha noqon. Alismu yabqi isman, waxay ogaataa haddii aan wanaagga samayso haddii lagu caayo, ogow xumaantana markaa samayso, saasoo kale waa lagu caayayaa meelna. Qofka maadaama uu adduunyadan ee daarul ibtilaa adduun imtixaan hadduu yahay, qofkuna uu dunuub leeyahay, meel lagu caayo ma waayayo. Haddii aan wanaagsanaatana kuwa xunxun baa ku caayaya oo ku aflagaadeynaya, haddii aan xumaatana kuwa kale uu wanaagsan ayaa ku caayayo. Macnaha waxay dhahayaan bal kuwan daya ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqayn. Markaana caydu mar waliba way ku imanaysaa,
ayda kama aamaan helaysid. Iska wadaayo qofka Ilaahay aanan ka baqin oo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyay ayaaba ugu xunba ayda, kaasoo ugu xunoo macnaha xitaa furaashka uu seexanayay adaa ayaa nacladaya, xitaa xayawaankii ayaa wax ka sheegayo caaya oo dhahaya dunuubtaada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii iyo madarkii iyo nicmadii iyo barwaaqadii risqigii samada nooga iman lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga xarimay. Markaana caydu qof ayna bedelin, iyo ammaantuba noqo alkaamil huwa Allah subxaanahu wa tacaala, laa yabluqu lkamaal walaa yatasifu bisifati lkamaal ila Allah subxaanahu wa tacaala. Sifada kamaasha ah qofka uu leeyahay, qofka kamaalka ah ama cidda dhammaystiran waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inagu wax dhammaystiran ma nihin. Xadiisaduna way fara badan tahay ka sheekeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada in la caayo iyo waxyaalahaas sababta ay leedahay, waqti ma hayno. Laakiin haddaynu ku turno xadiis nabiga Ciisa ibnu Maryam, Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu ku yiri, Ilaahayow waxaan kaa codsanayaa ama waxaan kaa baryayaa addoommadeedu inay caayin. Ilaahay wuxuu ku yiri, aniga iyo caayaan, aniga caayaano, bal sidee adiga macnaha aad isaga weynaynaysaa ama u jiidaysaa inay ku caayaan? Aniga iyo caayaano u samra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin saddex ilaah baa jira, oo Ilaahay awlaad buu leeyahay ay leeyihiin. Ilaahay waa sidaas, Ilaahay waa sidaas, Ilaahay bay caayaan, markaana anigi bay caayaano, aduguna waa sidee buu ku leeyahay? Markaana sidaas waa inay ku ahaataa. Qofkii ku caaya waa in wadadaada aadan ka leexan. Hadduu adiga maanta ku caayo, isna qof kale caaya, isaga caydaas oo kale ayaa isugu soo, waa lagu abaalmarinayaa. Haddii adiga lagu caayana, waxaad sameynaysaa wanaag iyo waxaad ka helaysaa macnaha sharaf. Maalinta yowmal qiyaama xitaa waxaa dhihi doontaa, Ilaahayow dadko dhan ma caayaan, Ilaahayow ma adduunka dhan laygu imtixaamo, Ilaahayow ma saa lay galo marka la arko dadkii la imtixaami jiray faa'iidada iyo jannada iyo barwaaqada iyo abaalmarinta weyn ee la siiyo markay arkaan. Adigaaba ooyi doona oo dhihi doona, Ilaahayow adduunka ma si ay ugu soo gashid. Qaa'iman bimaa yaxtaaju ilayhi min asbaab macuula, qofkaasu waa inuu ku taagan yahay wuxuu u baahan yahay iyo wixii caawinaya. Mar dheeli, maalin dheeli, mar kastaba waxaa samaysaa waxa aad doonayso ku tagnow. Calaa sabiiliha, calaa dariiqiha, adaa ku guuleysanaya. Waxan waa wado, waxa weeye qofka waxaan ku guuleysan waaya waxa weeye waxa weeye laba sifo markuu la yimaado. Waxa weeye markuu dariiqiisii uu ka leexdo uuna ka haybaysto, waxaas markuuna raadin kow, waxa weeye qofkaas wuu isaga haray. Labo, markuu ka haybaysto uu dhaho waxaan maadaa heli karaba, waad ka haybaysatay. Laakiinse haddii aadan ka haybaysan oo aad wixii doontid oo aad tiraahdo mar waxaan waxoom ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa wuxuu doona ahaadee. Markaana waa in waxyaalaha ku kaalmeynayana aad mucaaradaad, macnaha dadka mucaaradka ah ee adiga ka hor imanaya ama waxyaabahan ku diidaya waa in aynu ku leexin, aynu ku cabsi gelin, aynu ku murugo gelin, aynu isku dayin in ay waxyaalaha mucaaradka hadalada ay kuusoo tuurayaan inay macnaha wax kaa bedelaan ama ku raadeeyaan. shicaaruhu sabrun, qofka la doonayo inuu yoolkiisa gaaro waxaa la doonayaa shicaaruhu sabrun an yakuuna shicaaruhu walaa budda, waa lagama maarmaan qofkaas inuu noqdo shicaarkiisu iyo waxyaalaha uu markastaba isticmaalo sabr, samir, samir inuu yeesho qofkaasu. Oo mid ku sifaysan samir waa inuu noqdaa, oo samir la'aan qofku meel ma gaadhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo adduunka ku noolna samir ayuu siiyey, hadduu doono yuu weynaan, laakiin samir baa la siiyey marka dhalanaysid. Samir ilaa yaraantaadii aad ku sabar bartay waxyaalo fara badan ay ku asiibeen kugu dhaceen oo aad ku khasbanaatay in magaranaysaa aad sabrto, samirkaas ayaad leedahay, kaas ayaad sii weyneynaysaa. Samirka Ilaahay ku siiyey ayaa sii weyneynaysaa oo sii faafinaysaa oo wax baaxad weyn ka dhigi kartaa, oo waxaad noqonaysaa marka dambe qof wax kasta ku samra. Waxa aad doonayso inaad ku samirtid waraaxatuhu attacab, qofkaas macnaha yool kale ee doonaya inuu meel gaaro raaxadiisu waa inay tacab noqotaa, raaxadiisu waa inay daal ka noqotaa, waxa lagu daalayo waa inay noqotaa wixii raaxadiisa ahayd. Hadduu qofkaasu heerka gaaro waxaa ogaataan
مشقدو اي نقطة راحديسة دباتو اي راحديسة نقطة وحوي وقف ميل كاري اي نقنية وحيسنا وسمين كرة تسالها انا تمسع عود بحقرين قراءة يومية في كل يوم في عشر ساعات ما ديلي انا تمسع عود بحقرين وحلا يا عودات فربادن بكراهي سنية سمع وحدي باتا كسوكن ادوغو وان بحقرس كاسو وراحكو نقطة كون راحكو نقنية marka in badan wadid marka in badan ku samirtid marka in badan u adkaysid maxay la waxan raaxo noqonaya sidee waxa jirta wax raaxo noqonaya iyo waxan raaxo noqonayn waxan raaxo ku noqonayn ba mar waliba maca sidoo kale dunubto kale ina khamri iska cabtid toban saacadood aan habeen iyo maalin waxa way waxba ka faa'iido maysid wa xaraan somaha raaxana ku noqon maayaan markasta badulli iyo murugo iyo cuduro ayaa ka faa'iideysa marka taa lagama sheekeynayo wa wixii wanaagsan ee raaxo noqon kara laga sheekeynaya wixii raaxo noqon kara waa in tacabkiisa aan markaas sameynisid ay raaxo ku noqdaan muhibban limakarim alakhlaq qofka yoolka leh ee doonaya inuu meel gaaro waa in uu jeclaadaa makarim alakhlaq qofkaasu akhlaaqda wanaagsan waa in uu jeclaadaa oo uu doonaa wa akhlaaqda wanaagsan maxaa ka mid ah samirkaasa ka mid ah dulqaadkaasa ka mid ah ودلقاتكو ومن مكارم الأخلاق وأخلاق دو مناكسن أخلاق دو مناكسن ويفربدينيهن لكن المهم وحاكم يدأه أخلاق دو مناكسن قلبي قاقو إنو سليمي هاي سليم الصدر سلامة الصدر قلبي قو إنو يهاي معناها سليم قف وح إلاوية حمان تلوغو سمي إلاوية صوبتا هذه حمان تلوغو سميو أما وحيالها تعب كاي أدنيا دا آد إلو ديد aqalbiga uu sulim yahay bari waxay ku noqonaysaa yoomun jadiid yoomun jadiido waxa sameeyaysa waxa fulinaysa wax cusub ayaa fulinaysa salaahan qof ka aan ahayn qof laabtiisu ay dhaqan tahay aan ahayn waxa laga yaabaa bari maanta markay wax ku dhacaan ama isla daqiiqada kadib bari kadib inuu awoodi waayo wixii hamigiisi inuu ku dul tagnaado ama hamigiisi inuu fuliyo ama dariiqii hamigiisa inuu umaro inuu ku socdo sababta qofkan uu xanaaqsan yahay ama uu caraysan yahay ama uu xubu cuncunayaa awood ma laha wixii siyo dhan iyo awoodiisiyo dhan xanaaqiyo xubu ku bixiyo ama uu iska seexanayaa ama wuxuu kalo aadayaa meel uu xanaaqa isaga soo biyo laakiin ha noqoto meel aad xanaaqayo cajiska iyo isaga biisid hamigaaga ha noqoto waxbaad akhrisanaysaa kutubku markaa soo qaadatid buugga aad akhrisanaysid ha noqdo buuggu mid kaa tirtiraya wixii cajiska wixii hami xun ah wixii xanaaqa ha noqdo wuuna noqon karaa maxaa yeelay macnaha saaxiib wanaagsan weeye cilmigu sida inoo soo socota insha allahu tacaala abwaabtina inoo soo socota inaynu insha allahu tacaala ka sheekeyno buuggu ama kitaabku ama cilmigu ama qiraa'aduba booska weyn ay ka taagan tahay qofka noloshiisa iyo siday u dhisto iyo qofka gebigiisaba inuu uga filan tahay balaayooyinka adduunka qofkaas ku helaya in ay ka xambaari karto salaan qofkii uu murugaysan yahay hamigiisii wuxuu ahaa ama wuxuu bartay ama wuxuu jeclaa inuu kitaab akhristo uu soo qaadanayaa kitaab uu akhrisanayaa hadhowtana wuxuu sameynayaa wixii uu wixii ka murugaysiinayay oo calagelinayay ayuu ku ilaawayaa kitaabkii uu akhristay inkastoo ay tahayba asalkeedu qof kastaba wuxuu jecel yahay ayuu murugada isagaga biyaa murugada iyo cajiska iyo waxyaalaha waxaad jeceshahay ayaa isagaga biin kartaa haddaad murugootid waxaad jeceshahay waxaas ayaa murugada ku biirataa laakiin waxa ugu wacan waxaan wanaagsan inaad jeclaatid a waxa wanaagsan murugada ku baabiisid taasaa ugu wacan murugadaasuna mid kaa hadha ayay noqonaysaa oo mar dambe aan ka murugoon haddii aa wax wanaagsan sida cilmi inaad akhrisatid sida salaad inaad tukatid sida inaad qur-aan akhrisatid sida inaad ilaahay subxaanahu watacaala baridid sida inaad macnaha iska samirtid waxyaalahaas waxay macnaha kugu ridaysaa in waxyaalihii aad ka murugootay hadday beri kugu yimaadaan inaadan ka murugoonin laakiin haddii aa wax xaaraana iyo wax maala yacniya aa isku mashquulisid oo waxaas ay murugada kaa kaxeeyaan isla beri murugadiiyo kale markay kugu dhacdo ama wixii iyo kale markay kugu dhacaan uma samir kartidoo isla sidii ayaa u xanaaqasaa almuhim muxiban limakaarim alakhlaaq qofkaasu akhlaaqda wanaagsan waa inuu jecel yahay insha allahu tacaala casharkeenii barta ha ku joogo waynu sii dhammaystirtiri doonaa insha allahu tacaala darsigeena ugu dambeeya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.